Isbitaalka weyn ee magaalada Lascaanood ayaa maanta la soo gaarsiiyay tiro dhaawacyo iyo dhimasho, kuwaasoo ku soo waxyeeloobay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Qoruley ee koonfurta gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeyay laba beelood oo ood wadaag ah oo kala dega deegaanno hoosaga gobollada Sool iyo Nugaal ayaa saameyn ku yeeshay inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Lascaanood, iyadoo cisbitaalka maanta la soo gaarsiiyay tobeneeyo dhaawac iyo hal qof oo jidka ku sii geeriyooday. Waxaana warbaahinta uga waramay dhaawacyadii la soo gaarsiiyay cisbitaalka Lascaanood Dr. Bile Xaaji Maxamuud oo la keenay dhaawac ilaa 8 xubnood 8 bukaan ah oo dhaawac ah oo laga soo qaaday magaalada Qoriley oo dagaal ka dhacay. Dhimashadu waa hal qof baa anagana soo gaaray isbitaalka dhexe iyo dhaawac ah 8. Runtii shantii barki waa nala soo sheegay daanahay caafimaadka Sool Heegan baan u galay markii arrintan nala soo sheegay. Sidii anagu Heegan ugu jiray abaar 11 maanta inuu soo gaaray dhaawacaas. Dhaawaca diwaan u diyaar garownay. Shantii barki waanu shaqaalaha caafimaadka gobolka Heegan gelinay MCH-yada cusbitaalka dhexe dhammaan BSC-ga Heegan baan u galay. In fact waxaan baan uga jawaabnay hawsha dhaawacaana soo gaaray. Hal qofna waxaan u gudbinay magaalada Burcaan u gudbinay hal bukaan oo ah dhaawac culus oo caloosha nabar kaga yaalay xabad kaga taalay. Ambalaaskii cusbaa ee wasaaradda keentay baan saaray. Baahida noogu daranay waxa weeye meeshii waxaa marka dhowr kiis oo qaliin ah noo yimid soo gaaray. Marka baahida ugu weyn hadeer ee aanu ka cabanaynaa ama aanu xallin kari weyn waa dhaqtar qaliin. Dhaqtar qaliin weeye. Laakiin sidii kale waan u jawaabnay dawadii waxaanu kaga jawaabnay hawshaas dhaawacaas Ilaahay baa mahadnaq. Dawo ay wasaaraddu keentay, wasaaradda caafimaadku keentay iyo dadweynaha reer Sool oo la soo gurmaday iyo laftooda dawooyin la soo gaarsiiyay dhaawaca haw badnaadeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo gurmad xoog la sameeyey. Runtii aad iyo aad waxaanu uga cadilanahay oo wasaaraddana dhowr jeer aanu u sheegnay wasiirkuna noo sheegay inay hawsha wadada ku soo jirto dhaqtarka qalliin in naloo soo hormariyo dhaqtar qalliin. Dhaawac anaga waxaan soo gaaray hal dhimasho. Waxaan soo gaaray cusbitaalka dhexe maamulka caafimaadka ama dhaqtarku wuxuu ka warbixiyay waxa goobta caafimaadka soo gaaray. Anaga hal qof oo dhimasho iyo 8 qof oo dhaawacan. Maanta waad arkaysaan cusbitaalkii weynaa ee Lascaanood dhaawacyada soo gaaray halka Qoriley oo in dhaweyd aan maqlaynay in la isdul fadhiyo aan kana baqaynay tan maanta joogta la isku dhuftay. Maanta waxaanu soo gaaray cusbitaal ahaan gudaha haddaan ka hadalno 9 baanu soo gaaray. Mid waanu gudbinay oo waanu isku hagaajinay waxaanu gudbinay xagga Burcaanu gudbinay midna waa dhintay dhaawac ahaan buu ku dhintay. Intii kalena si fiican baan uga shaqaynay. Alxamdulilah shalay waxaanu soo gaaray daawo aad u badan oo nooga yimid xagga wasaaradda. Daawadaasaan ku badbaadnay. Muxuu ahaaye dhammaan caafimaadkii oo dhan Heegan bay u ahaayeen. Waan u shaqaynay sidiinana ka rabay waan u samaynay. Laakiin waxaan haddii allaydba aan doonaynaa oo aan ku codsanaynaa wasiirka bal inta howlahan socdaan dhakhtar qalliin oo degdeg ah oo muxuu ahaaye sii jooga inta howlahan taagan tahay haddii nanu soo gaarsiin karo kaa aad baan u doonaynaa oo ku rajaynaynaa. Waxa weeye maanta maatada la laayay ee lagu soo guurayay ee ciidana haddii waa uu iska dhagatirayay meel walba ma jirtaa waxay leeyihiin in ciidamaan soo weerarin ma jirtaan anaku maan weerarin. Waana niman tolkaya waxa weeye nimanka Cumar Maxamuud la leeyahay ninkaas madaxweynaha u yahay. Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Lascaanood.